أردي هاي أردي هاي علمي قوة يفتينا ذا ما هقاي مرنا وودات في الكاكا قاد كاتاي واسدا رور إيو شمس إيو أكتا وبري وقري أقبادوت قدال كويل سماتاي وانا آلت لغو حوك سدو لغو أذيك تاي وعين كجرنا ميرا شدي إيه وحياله ميرا شدي واجبين أيه مرنوا أسبابها نفلوه كوين تقالاني مرنوا إليسو حقا لغو أغذاي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال وعين كجرنا ما يرشده إيه وحياله ما يرشده واجبين أيه وعين صوت الإمام وحيالها ما يرشده واجبين أيه من يبيه ترك وصوبح أيه هذا خواستي وحياله من يرشده لقو قران أيه ayu shaqoonaat ilmaam ayaa wuxuu wuu yuurful maniyo manida waxa lagu gartaa biladati maansi iyo maamalo taahina khuruj marku subaxayo wariixi talin ubah urti ayaa lagu gartaa wajiinin ama qoosh urti waxa sheekhu leeyahay manidu khawaasta sadex shay ayaa lagu sheegaa mid waliba waa ku filan yahay hadii laga helo midweeyaani soo bixitaankiisu ladha iyo macaansi iyo dareen ayuu leeyahay oo shay markaa aan qof go'aan u dareemaynin maaha waa shay dareen iyo macaansi uu la socdo qodobka kalabaadna waxa weeye wuxuu leeyahay urta dalciga iyo ubaxa timirta ama qooshka يعني مركا دقيق دو كلا لقوشو أيو لاي مركو قوين يحي وعدا مركو أنجاقين يحي وحا أولور يحي بايت كاما وكوندا صو ما درق مركا نميكا مثلا لكاريو أيو سيفي عن أمو دا إيوا صدح قيبود قيب وا قيب قرفو أدقو مركا لكاريو واساسا ليساق في قايو ليساق قرا قيبنا وا قيب عدو كحيتا qaybna waa qaybta hoose ee marka yalowga ama huruuda ama jaalaha ah la cunay fiican marka intan cadaanka ah ee intan jaalaha ku xigta intaas ay la urtahay marka ay qalalan tahayna ayaga uriyay oo tan qalajiyay oo tan qoyan eegay oo qooshka u eegay yaani intaas oo dhana yaani waxay dadaalka u sameeyeen inay kala saaraan يعني إلهي هون حارس رحمه الله وأدد إلهي الشريعة دي سيدين زو دريو كو إلهي مركا سأينا يرون شاربو صبح الماندا يعني ورانا يا محي وحني محوية هاي وحني أيو سكا ورانا يا مركا تاسنا مركا وامد قدب كلا يجري سورة مهمة والتدفق يعني ما هو سبو دا يو صبحان سيلهي لي من ماء دافق وبيمركا بوضي يا او يعني دور متر ايي بوديان ما هي يعني سي دريره عاديه بيو صبحيا ما هي يعني سدف قاسي كو صبحان وحا جيره ودي ودي وحا ليلا وا بي عد او يعني ادغو ولي با يعني ير علو كو جيرو ايغو وح ور مري انت بدن هاد يا غوراله لبا خيلي با يمادان با ليرهدا مركا كادي ادبدي اما مركو قفغو وح ولو سو كلا قادو ايي كا يمادان waxa jirta madi madidu waa biyo marka jilicsan oo dhiga ayagu waxay macruuf ku yihiin qofku marka uu hamoodo ee hamadiisa iyo dareenkiisa uu kaco ayaa marka qoyaanka uu xubinkiisa marka uu ka dareemaya kaasina marka labadaasina marka saas ay uga duwan yihiin waa nijaas jirkaaga halkii ay gaareen yaani waad kii sijoon weysadii waa ka jabinaya jirkaagana waad ka maydhi maryaalay ka gaareen waad ka maydhisa laakiin maydhisa ma keenin maydhisa keenaysa marka wuxuu sheekhu wuxuu raful maniyo
من إذي وحا لو قرانيا باللذة معانس حين خروجي سو بحيتان يسا حل يذا ومعانس ذو وريح طلع أبح أرتي أيال لو قران أو عجين أما قوش أرتي أيال لو قران مركا ومركا قوين يهي هدبا ومن يشك قبا كشكيا هل مني مني ظهر ميوك مغضوك صوبحي أو هو مسوحا صوبحي مذي مذيوي خيرا وحل دور جلين يا بين ذين لبضاس أيا لدور جلين وعشاء لا يهي قفبا وحسكو أركي حبين كيسي ترنكو وحكو أركي مرضي سيبو وحكو أركي وعو قروا وحن كصوبحي من منيبا مسوى مذي وإسكي أقل دمين وعلم وحل دور جلين يا قفكا هذا خيار يدور له أما مني كيال أو كم ميلو أما مدي أنت كديكتو كيسين جود كوي سيسو شركة يا مريها جنا هل كي جاد يسكميت لأنه وحي لين هدو متكود لي ما دو وحو كان سري متكود مني بو كدي أو كم ميلا أما مدي بو كدي جوا كيس جود جوا كوي سيسو مش هيك هذا ويسكميت وعين بريء منه يقينا هرتو كاي سي أو كدي يقينا هم بو جبرين غضي ولا سبرات من الآخر أصل قلنا وحوي كي كلام إنه بريك هي هيو كي كلام أنا كهارين مركا مر هذه قف قادو سراد مركا سراد كم إذا وايو أو يعني جرم وايو ده اللي بدي بمركا هو وده سمعين أيه أو أيه ثام مركا لما ده ودي مدي سال اللي بده مشغول كواحد لكن ثاني مركا ويكد وانتهي وعلي ومن يشك قبا كشك يا هل مني مني ظهر ميو صام وغضي هل مني مني يهي ظهر يعني هل مني ظهر ينو كسب وغضي أو هو وحن صام وغضي مذيونين يهي خير وحل دور قلين يا بين ذين لوضع أي لدور قلين يا والفرض فر الكهدبا تعميم وعممد لجسم شد لقو عممون شركة صوت ظهر مغضي شعر انتن وظفرا عدي منبتا ومنبتا يمشي كبحيين وبشرا يجدبا ونية ينيوي بالابتداء بلا ويقترن الضحري كالحيض كنية رفع الحيض أو جنابة أما جنابة كلية جنابة سو تعينت أما تبينت مركة عداتي وعين ودي وحشاقه لا يهي نسا غير كود أبيات بي مركا هل كا قليان لما بيد بي مركا قليان لكن لما ذا بيد لما بيد ومركا نسا مركا بديد ودو أي مركا كهد ليان أما باقي كويا لا ما هسيد مركا بيد هربا إنو صور دافني ومركا وچري ولما أبيات ومركا زيادة وآني مركا متونن بديد ودونا آني مركا شرحين وآني حين أن كچرين لكن وين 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 مركز ايجي دونا ايجانا وحي كهد ليان مركز وارين ون لحليدا جنابة ديون مركز لحليدا وحو ليه وبعد غسلة ان مني لفظت تعيد وجوبا حيث شهوة انقضت فلا تعيد طفلة والراقدة او اكرهت ومشفها فاقدة وحو ليه وبعد غسل ما الى شكد إن مني لفظت هدي روحي دمر هيد مني أي كسب بحضو روحي دمر هيد ما أنتي أي نك هذه لك ولا أنتي ما إلى تي أي بيتر أن كسب بحين تعيد وجوبا واجب نما ويسوعل ما إلى شذي لكن وحيث ماشي شهوة انقضت شهوة هذه أي جدتي قرتي مرجع جبر سوت شهدا أو مرجع يدنا شهوة هذه جدتي أي تهي أبي معنا أي صدح قالين ده مريدي ننكا إيا مريدي ديبا أي يسوع لنيسا معنا قبر قانقار أو دورتي أو ذاتي شاو أو سوچي دمر كي تهي لأنه أي مريدي ديبا بيها دي ترنك مرقا وصوبح روحة جدا ديبا قدتي مرقا كوي نيه كوي ديبا اسكو درسوين مرقا كوان صوبحي ده وحي نقونا يان كوي ديبا كوي ننكا أو ذاتي أي نقونا يسا قف قنا هدي مريدي سوكا صوبح دو ما يدبا كو اجيبيا تاسوا قودا بكره فلا تعيد طفله
inan yar markaa dee hadii uu markaa laba gulso lala mucaamalado oo aan markaa biyihii taran kaba lahayn waraaqida iyo mid hurudda oo ayana aan gudanin shaawadeedii oo uu kurihad ama la qasbayba oo la dirqiyeyba waman shifaha faaqida iyo haweenay markaas iyadana caafimaadkeedii weydo xubinkii tarankuba uu xanuunayo taana waxa weeyaan waxay leeyihiin mar haddii aanay difla tahay oonay biyaba lahayn ama ay raaqidatay ama ukriha ay tahay mid hurudda ama mid la dirqiyey ay tahay taa macnaheeduna waxa weeye shaawadeedii may gudana iyada manay kamay soo bixin ama tan xanuunsanaysa idan biyahan ka soo baxay waa biyihii ninka un biyaha ninkuna markaa ka soo bixidda ay ka soo baxeen iyada maydhi ku waajibin mayso ee maydhi waxa ku waajibiya waa marka ay biyaheedii oo khaliyo soo baxaan ama biyaheedii iyo biyaha ninka oo isku jira ay soo baxaan laakiin intan waa biyihii ninka una biyaheedii lama socdaan oo lama jiraan marka sadda labada baydna waa sidaa marka laakiin nusakha badiyoodu ma qorayaan waa abyaad marka dheeraada walfardu faralku markaa wuxuu leeyahay sheekhu halkan wuxuu noo gelayaa faralkii ama furuudii maydhashada wuxuu leeyahay faralku waxa weeye marka laga maydhanayo jinaaba ama xayd laga maydhanayo ama nibaas ama walaadi wixii la mid waa laba arrimood waa qodobka koowaade waa in jirka daahirkiisa jirka daahirkiisa inta muuqata waa in biyihii lagu wada camimo la wada gaarsiiyo hadday tahay timihii hadday tahay cidiihii hadday tahay manbadkii iyo meeshii timuhu markaas ay ka baxayeen ee markaa timaha la u dhexeeyey iyo jirkiiba hadday tahay waa in la wada gaarsiiyaa arrintaana maxaa u daliilaa waxa u daliilaa aayadda qur-aanka ilaahay wuxuu leeyahy wain kuntum jurman fataharuu haddii aatiinku wajiri amise tahaaro qaata siduu markaa nebi maxamed u tahaaro qaatay baa la leeyahay ee amarkaa ilaahay yidhi fataharuu nebi maxamed wuxuu u tahaaro qaatay sidaa inuu jirkiisii oo dhan intii muuqatay timihii iyo markaa jir ahaan iyo dhammaantood inuu biyi wada gaarsiiyey bay ahayd say axaadiisu markaa tilmaamayso marka qodobka koowaad waa kaa qodobka labaadna wuxuu yidhi waa niyo bilowga la xidhiidhay ila maxalu niya waa awalu lwaajibi ama awalu lfard awalka la xidhiidhay dee xadiidkii inama alacmaalu biniyaat acmaashu waxay ku ansaxaan niyo inaad markaa iska qabowsanaysa iyo inaad markaa dee jinaaba ama xayd la iska kor yeelay waxa kala saaraya waa niyada markaa kalxayda ow jinaaba waa maxay waa sidii xaydka iska kuryeelkiisii oo kale waa sida jinaabada iska kuryeelkeedii oo kale tabayanat ama tacayanat labada nuskhaba waa jiraan jinaabadaasoo tabayanat caddaatay oo wax la hubo waa iska takmilatulbaydun wax macno dheeraadahu sii kordhaya ma jiro tabayanat caddaatay ama tacayanat caynowdayoo yacnii jinaab ahaan u caynowdayoo aan madi iyo wadi toona ahayn oo halkaa niyadii dee markay jinaabadu ay caddahay ayuunbaa markaa dee ay niyadeedii ansaxaysa haddaanay caddayn marka ku ansixi mayso walfardu haddaba faralku xagga maydhashada waa tacmiimun camimid biyihii lagu camimo lijismin jir dahara muuqday jirkii muuqanaya daahirkaha meelihii aan muuqanayn markaa inaad tidhaadhan xariggaan soo maydhayaayo sankaan markaa gelgelinayaayo yacnii waxba lagaagama baahna waa intaa daahirkee muuqato un lijismin jir dahara muuqday shacran tin ahaan markaas inaad ugu camimto wadufran ciddi ahaan manbatan wamanbatan iyo meeshii ay ka baxayeen yacnii ee timaha dhexdooda ahaa wa basharan iyo jirkiiba wa niyatun midna waa niyo iqtaranad la xidhiidhay bilibtidaai bilowgii ugu horreeyey iyo halkii ugu horreysayd ka bilaabaysay la xidhiidhay kal xaydi waa sidii niyadii xayd kuryeelkii oo kale inay hawada niyato ow janaabatin ama janaaba iska kuryeelke janaabadaasoo tabayanad caddaatay ama tacayanad caynowday wa shardu rafcu najisin qad culima wa kullu shardin fi lwuduui qudima halkana wuxuu inoo gelayaa sheekhu shuruudii maydhashada wuxuu ihi washardu shardigu waxa weeye rafcu najisin nijaas kuryeelkeed nijaastaasoo qad culima loo ogaaday wa kullu shardin shardi dhammaantii weeye oo fi lwuduui weysadii qudima markaa laynoogu soo horaysiiyey
oo inoogu soo horan maray isaguna waxa weeye marka shardi ayuu halkan u yahay wuxuu leeyahay sheekhu shardigii wuxuu mid waa inoo xaaleeyay midna waa inoo sheegay mid weyna wuxuu leeyahay shardigu waxa weeye nijaas la og yahay oo jirkii meel ka mid a ku taala waa inuu sii tiraa hadday jirkaagii nijaasa ku taalla kaadii kaaga duushay masalan ee meel wax kaaga yaallaan waa inaad sii tirtaa markaad iska tirdee nijaasa iska wada dhammayse kadibna deetana maydho oo hal maydhi kelii ma wada kaafinayo kaasina waa kii markaa imaamu raafici uu markaa rajacay saynu weysadaba ku soo arkaynay wacadda minha raafici rafca alkhabath markii weysada shuruuddeedii markuu inoo soo tiray wuxuu na yidhi raafici shuruudda wuxuu ka mid dhigay in haddii nijaasa xubinkan weysada la maydhayo uu leeyahay waa in lasii kor yeelaa oo khabadkii markaa meesha laga sii saaraa tii markii halkaa weysada uu shardinayuba halkana shardinayaayo wuxuu raacsanyahay markaa ibnu raslaan markaa wuxuu raacsanyahay imaamu raafici waana taynu soo tilmaanay imaamu nawowi inuu markaa isaga tasxiinay annaha takfii lahumaa qasla hal maydhi kelii inuu markaa ku wada filan yahay haddii ay markaa dee sia ku wada suulayso waxaa kaloo uhi wakulu shardin fi lwuduui qudima waxaa kaloo a yaraa shardi u ah shardi kasoo weysadii inoogu soo horo maray muxuu inoo soo sheegay dee qofka markaa weysaysanaya inuu markaa muslim yahay sow inoomuu soo sheegin dee kan markaa maydhanayaanee markaa u maydhanaya cibaada ahaantana iyadana waa inuu dee muslim yahay haddii kale dee gaal kama ansaxayo waa inuu mumayis yahay oo markaa qof wax kala garanaya uu yahay kii aan markaa isi waxba kala garanaynin ee markaas waa la ama yacnii aan dee gaadhinba isagana maydhi kuma waajibayo wa kownuhu mumayisan wa muslima ayuu horay inoo soo yidhi waxaa kaloo ayaana shardi ahaa inaanu maani xisya iyo mid sharci mid daba aanu jirin wacadamu lmaanici min wusuulima ilaa basharati lmaqsuuli ayuuna soo yidhi kaasina markaa shardi ayuu u yahay wa shardu shardigu waxa weeye rafcu najisi nijaas koryeelkii nijaastaasoo qad culima la ogaaday inay jirtay markaa xubnihii dee jirka mid ka mid a saaratay wa kullu shardin shardi kasana shardi buu u yahay shardigaasoo qudima lagu soo horamariyey weysadii shardi kasoo lagu soo horumariyo weysadu ay lahaydna halkana shardi buu yahay wa sunna waxaa la sunneeyey bismi illaahi ilaahay magaciisa inuu qofku qabsaduu ku maydho warfac koryeel qadaran qudhun koryeel uma alwuduu weyse ayaa la sunneeya warijla ay rijlayn labada lugoodna lan tuakhiraa lama dibdhigayo ee labadii lugoodna waa la raacinayaa waxuu sheekhu leeyahay halkana wuxuu inoo galay sunnayaashii ay lahayd maydhashadu markaa wuxuu uhi wa sunna bismi illaahi waxaa la sunneeya qofka maydhanayaa inuu marka hore yidhah bismi illaah wa hadduu jinaabo leeyahay shaaficiyadu waxay leeyihin isagoon magaa qur-aan uga qasinaynin waa inuu bismi illahi ilaah dikri ahaan uga qasiyaa warfac qadarana macnaha haddii uu qofka waxyaalo qudhuni ay ku yaallaan waxyaalaha daahir oo aan nijaas ahayn sida mani iyo xaaka iyo hadday wax ku yaallaanna waxa wanaagsan waxaana inuu iska sii tiro sunannimo wixii nijaas ahaa iyada waa kan aynu soo marnay wa shardu rafcu najisi qad culima ee waa wixii markaa kale e mustaqdalka ahay nijaasa ahayn ayaa halka laga wadaa intaa kadib wuxuu uhi uma alwuduu weyso ayaa markaa iyadana la sunneeyaa inuu qofku weysaysto dee qofkii waa isijoorayaa kadibna waa weysaysanayaa waxaana markaa arrintaa tusinaya xadiidkii bukhaari iyo muslim iyo ay warinayaan caayisha ee xadiidkii caayisha weliba waa nebigu wuxuu ida iqtasala min aljanaaba markuu ka maydhay waa bilaabi jiray gacmihiisuu maydhi jiray uma yatawadaw kamaa yatawadaw lisalaa siduu salaada weysaysanayo kalu weysaysan lahaa ayuu weysaysanayay uma yudkhilu asaabicahu fi lmaa wuxuu dabeetana geliya fadhihiisa biyaha
أصول الشعر يتبه مركا أسل كود أيو ساوه ذا قارسيني مدح أيو دبترا سدح كشبي دبترا تشلك أيو بيها كسي وذا الديني. هل كان وعو الشيخ ورجل لن تؤخرا لقتي أيادا لدبنك ما يو لقتا روحو كودا لبضي لقود ويسادا مركا لويسيسان أيو لبضي لقود لدبنك ما يأه وعلى الراعين أياه وين ويسد لنا ميسرا ولا بدي لقودنا الرعية. هل كان واحد شراء حاجة ماذا بكده عدي سيئة دي بدي بتكريع ولي ماذا با قفقوا مركانو هراء ويسيسان ايو ويسد ميوضا ميسرا ايا مع اللقها مسا انتا كراء ان لقو كتشرين ايو ميدي اكوه الرئيسين ايا كدب marka umaydiga dhameeyaabu weysadii lugu xameeyitaa gudan raacinayaayo weysadii uu ka dhameysiraya waxa marka ay qowlka marka saxa ama raajixa shafiicida agtooda waxa way in weysada la dhameysirayo oo lugu xana la meedayo hadhow tara aan marka waxba lugu meedi dambe aan la soo celinaynin. Hadaba xadiitha Aisha sidaas ayay tilmaamayaan. waxa jira xadiis maymuna ayada saxiix oo maymuna laga warinayo oo tilmaamaya inuu nabigu weysaysay in thumma afadal ma alay biid wa tarawu ma isku shubay thumma tanaha faqasala rijlayhi kadib intuu meeshiga xagga uga dhaqaqay inuu labadii lugood meeyday ayaa xadiiska maymuna ku cad. Riwaayada Bukhari ayaa markaa ka sii cado inuu weysaystay gayra qadamayhi labada lugood aanu maydin ayaa markaa riwaayadana ku cad. Waxay markaa shaaficiyadu ayagu leeyihiin hortu weysadan waa la dhameystirayaa oo macluugi waa la raacinayaa. Taray muhiimuna riwaayadeeda ku cad ee hadhowto ee inuu lugaha markaa maydayayna dee markaa taagan tahay ee masalan aad biyihii isku soo shubto kullay duldul baa lugahaagi soo gaaraya waa nadiifin bay hayd wixii duldul markaa soo gaaray dhacay ku soo dulduulay laga nadiifinayo bay haydo lugahi laba jeer ayaa markaa u meelayo markii hore weysadii raaciyo la meelay iyo markan damo nadiifin ahaan uun imika hadda adigu meel sheelnaad kabalaanaad ku meelato markaad ka soo baxayseed kaba xidhanayso waa tabiya yar la soo raaciyo lugaha ayna biyaha sa loo raaciyo deetana kabaha la gashado marka taasoo kale ayay ahayd bay leeyino riwaayada Bukhariga marka sariixana sidaas ayuun bay marka ku awilayaan saadaraadeedu marka warijalantu akhara halkaas ayuu marka milicsanaya wa sunna waxa la sunayay bismillaah ilaahi magaciisa inuu mar yaa ku maydho oo bismillaah uu ilaado warfac kor yeel qadaran wixii qudhun ahaana iska sii kor yeel intaanad maydhanin sumal wuduu weysa ayaa la sunayaa wa rijla ay rijay labadii uu dalantu akhara la dib dhigi maayo wa inna wa hadun yeeyo fardan iyo wa naflan hadun labada wadan yeeyo hasala wa hasilayaan aw ama hadii aan wadan yeeynina li kullin midka sahadu gaar ahaandisa u niyeeyo mithlu isoo kala taxsala ku hasilaya en marka wardu qafgu dee uu marka istijoodo ee uu weysayso ee uu maydho wax maydhay weyse dambe uu soo celinaya ma jirto oo xumigiisii taran hadduu taabdo oo maxaa kuu geenaya taabashadiisaba waa adigaan maydhay wax walba dhameeya biyaha ayuu baad isku shubaysee maxaa kuu geenaya hadduu laakiin dee taabto weysadii markaa waa ka buraysa inuu dib u soo celiyo ayay noqonaysaa. Halkan wuxuu yidhi haddii qofkan maydanaya maydhigiisa faral iyo sunnaba u wada niyeeyo labadiiba wuu xasilayaan oo masalan waa maalin jumca waana jileebaysantay salaadii subax markii aad u maydanaysay baa jinaabadii iyo maylashadii jumca labadii wada niyeysay labadii waa ku xasilayaan. Hadday masalan gabadha markaa jinaabiya xaydu kulmaan oo labadii wada niyeysay waa xasilayaan. Hadii markaa dee laba sunnaa wada niyeeyo sida markaa dee ciid iyo jumco oo kale kulmay hadduu yahay labadii wax xasilayo niyadiisa ayaa lagu cadal falayaayo tashriiqaasina waxba yeeli maayo
oo dhuhur iyo sunniisa oo kala ma noqonayso laana taharaadku way isugu galaan laakiin salaadu isma guda gasho laakiin hadii aanu isna niyeynina uu sunna niyeeyo ama mid faral lahu niyeeyo faralkana faral umba ku xasilaya sunnahana sunnun baa ku xasilaya jineeba kale ayuun bu niyeeyay bi hadii go dhaxayna ay markaa xayid horena jireyna يعني أما جنابة حيث كده بيا حيث كده جنابة دي نبوا واحد سليسا لكن ما يدي كراء سنة هي سيكي عيدو كراء واحد سلي مايو هديو سنة مركا نيايانا فر المركا إيساقنا واحد سلي مايو أي إلا دين هدو فر نيايا سنة واحد سلي مايو هدو سنة فر لك واحد سلي مايو wuxuu niyeeyay ayuun baa markaa lagu cabalo farayaayo sunnihii faralkii ma guda galayo laana mid waliba waa maqsuud waxay ka dhigan tahay dhuhur iyo sunnihiisi markaa wuxuu yiri sheekhu waa inna waa haduu niyeeyo fardan iyo naflan ayuu labadaba wada niyeeyay xasaraa labadaba wuu xasilayaan oo waa helayaa aw amali kullin hadii mid kasta gaarkiisa u niyeeyo oo sunna uu gaarkiisa u niyeeyo ama faral gaarmidiisa u niyeeyo midluhu isaga oo kale faralkiina faral la mida sunnihiina sunna mida ayuumaa taxasala xasilayo meesha uga soo baxaye wax kale uga soo bixi maayaan wuxuu yihi wa sunnata alghusli nawali akbara jurida can didin wa ila lasqara masaladan waa masale aynu horena u soo tilmaanay markii qofka uu shaki ka galay xagga tahaarada waa masale aynu soo tilmaanay waxay la xidhiidhaa halkan hore ee weysada markan uu qofku masalan jinaabaysan yahay ee uu maydhanayo waxaanu yidhi weyso ha horaysiiyo weyso ha horaysiiyo qofkan haddaba jinaabada lehee maydhanayaa maydhashaa damacsan weysadana ka horaysiinaya laba mid ayuu noqonayaa sidii shafiicitunaaysay qof jinaabaysan oo weyse qaba iyo qof jinaabaysan weyse la'na qof jinaabaysan oo weyse qaba waxaynu nidhi qofku hadduu isagoo weyse qaba masalan eegmo ama fikir ama isagoo lugaha isdhaafsaday oo baridiisii dhulka qabadsiiyey hadduu ixtilaamo ixtilaamka biyihii taranku ay kaga yimaadaan amaba eegmada uu waxyeegay kaga yimaadaan ama fikirka ay biyihii taranku kaga yimaadaan manidaa ka soo baxday qofkii weysadii ka jabin maysa laakiin maydhuun bay ku waajibinaysaa horeyn u soo marnay midna waa qof dee isaga oon weyse qabin ay biyihii taranku ka yimaadeen oo weyse la'na jinaabana leh haddaba waxa uu leeyahay halkan masaladu ka hadlaya waxa weeye qofkii hadduu weyse qabo jinaabo lagu leeyahay weysadan ka horeysa maydhashadii muxuu la niyeynayaa inuu weyse qabaaye waxay leeyihin wuxuu niyeynayaa mar hadduu weyse qabo jinaabana lagu leeyahay weysadan kale maydhashada ka horeysa sunnatulqusli unbuu niyeynayaa weysadaa sunnatulqusli buu la niyeynayaa haddii kale oo ay labadii xadiisba ku kulansan inuu weyse la yahayna weysadan maydhashada ka horeysa rafca alxadai alakbar xadaskii yaraa iyo weysela-aanta iska koryeelkeedu niyeynaya beytka hortu intuu kaga hadlayaa waa intaa haddaba aan eegna siduu u cabiray wa sunnata alghusli nawali akbara wa nawaa taasoo horeysii wuxuu la niyoonayaa weysadan ka horeysa maydhashada sunnata alghusli ayuu niyoon ama waa nawaa sunnata alghusli sunnihii maydhashada ayuu niyoon liakbara kii weynaa wa nawaa sunnata alghusli sunnahan maydhashada ka horeeya ee weysada ah liakbara kii weynaa ayuu niyoon macnaha weysadiisan mar hadduu weyse qabo wuxuu u niyoonayaa xadadkii weyn ee sunniha maydhashadii ah ayuu la niyoon akbar kaasoo jurida laga dhar tiray oonu la soconin candidin kii didkiisa ay xadadkii yara aanu la soconin
مر هدي جنابة ديسا يحدث كيسا أكبر كي كي يرى يلدد كيسا يحدث أصغر كا أنو لسعودين ويسادا ما يلشادا كوريسا حدث كيو وينام بونييني سنة الغسل يوم بونييني وإلا هدي كالي أو حدث كيسا ويني أنو كدر ترنين دد كيسي حدث الأصغر كهذا نقدر ترينه أو سنة ولا صعدة أو قف قال لما دي حدث بحدث جي راي حدث جي وين أبغى يكون كل منا الأصغر كي يرى أيون يوني يا رفع الحدث الأصغر أيون يوني وأنت وسنة الغسل مفعول وحوية هي نوا والنوا وحني سنة الغسل لأكبر أبو نيون سنة ما إلى شو أكي وينا ونيونا يو حدث كي وينا أيون نيونا يا حدث كي أكبر كو تريد تقول حي يعني تريد أنا يمر كاسفة ونقول إيسا أكبر كاسفة ونقول إيسا حدث كي وينا تريد لا قدر تري أن لسعنين عند الدين كي يرى يا حدث لا صغر كانوا لسعنين وإلا هدي كلام لا قدر ترينا إلا سعدان ولا بدي حدث بقى يكون كل مننا الأصغر كي يرى أي ويسدان كهر رئيس ما يدقى كي يرى يرفع الحدث الأصغر كا أي أنيينية درس كأن هل كان يقول شو والله أعلم.